نبات قليل صاحبي يلكون أسوأ دواد ورك عالم كي الصومالي ده خد بدأ جوا وين ورك يقعد كده وندون تانا وحكم دا ورك يودن بيد دجال ساك مركل ديب وقر حي مجال ده لا سعانات هوب آدو علوس أول يسكو أديك سنة يد دجال كاسي يو ورك يودن بيد قصارها كده شيء هذا بفافا هنا يحوج كله دوان ولا جه ليه مجحالة ده مجال ده لا سعانات سعدي يودن بيد أيان هل كان إدين كوس وجودن دونا داود يال sidoo kale mucjisooyin halis oo ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Lascaanood oo la soo warinayo ayaan sidoo kale daawad yeelay in la wadaagi doonaa iyo waliba Soomaaliland oo go'aan kale ku gaartay in mar kale ay weerar xoogan ay ku qaado shacabka magaaladaasi iyadoo uga marmarsiyoonaysa in markaas ay la dagaalamayso kooxo argagixiso oo ku sugan ama ku dhumaaleysanaya gudaha magaaladaasi sidoo kale daawad yeel waxaan idin la wadaagi doonaa oo aan idin soo gudbin doonaa Mooshin ka dhana dagaalka magaalada Lascaanood oo loo gudbiyay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadaba talaabada ugu aadan golaha aqalka sare dagaalka magaaladaas ayaan sidoo kale xog iyo macluumaad dheeri ah aan ka helnay ayaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa intaas Daawad yar waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga ofisana ayna ku bilaawnay warar hadda naga soo gaaray magaalada Lascaanood ayaa sheegaya in maalintii 9aad iyo 10aad ee magaaladaasi uu ka socdo dagaal aad u xoogan oo saaki dib ugu qarxay magaaladaasi wariyasha ku sugan magaalada Lascaanood oo aan qadka taleefanka kula xirinaya ayaa soo sheegaya in hubka noocidiisa kala duwan laga maqlay magaalada oo la isku adeegsanayo madaficda culus dagaalka ayaa saaki dib uga bilaawday magaaladaasi 5tii aroornimo markii salaada subax laga soo baxay iyadoo ciidamada Soomaaliland ay durbaba ay bilaabeen madaficda ay ku garaacayaan gudaha magaaladaasi khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramayay inay ka dhasheen dagaaladaasi dagaalka SSC iyo Soomaaliland ayaa haatan isku bedelay mid habeen iyo maalin ka soconaya magaaladaasi iyadoo ay xusid mudan tahay inay adag tahay in habeenki dadka shacabka gurmad ay helaan labada dhinac ayaa dhagaha ka furaysay baaqida gudaha iyo dibadda si colaada loo joojiyo dagaalka ayaa galay maalintii 11aad iyadoo boqolaal shacab ay ku barakaceen halka 10aan kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyada dagaaladaasi ka dhacay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool dhinac kalena garaad Muqtar garaad Cali isagoo wareysi siinaya warbaahinta ayaa ka badbaaday duqeymaha beegsiga ciidanka Soomaaliland ee bulshada ay ku hayaan dabcan inta aan aragnay ayaa badan madaxweyne biixi waxa uu sheegayaa in 10 maalmood uu argagixiso la dagaalamayo culimada iyo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliland qaarkood garaadyada ay ugu yeeraan inay xabada joojiyaan hase yeeshee isweydiintu waxay tahay garaadada la beegsanaya miya argagixisada mise waa xabada markaasi iyagu markaasi dagaalka halkaasii ka wada sidoo kalena saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag u cambaareeyay rabshadaha sii socda ee magaalada Lascaanood waxaanay walaac xoogan ka muujiyeen weerarka la xiriira ama wararka la xiriira abaabulka kooxaha hubaysan wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ayaa sidaasi yiri sidoo kale waxaan aad uga walaacsanahay duqeymaha loo geysay kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka taasoo sababtay waxyeelo iyo barakac baahsan waa in si degdeg ah loo joojiyaa weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ayaa lagu yiri oo qoraal laga soo saaray fiidnimadii ah markaasii xalay beesha caalamka ay soo saareen beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa Muuse Biixi Cabdi inuu joojiyo dagaalada isla markaana dhibaatooyinka kala duwan uu u geysanayo shacabka u bari ka noqdo sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markala ku amray taliska ciidamadiisa ku sugan Lascaanood weerar lagu qaada magaalada Lascaano iyo dadka deegaanka ee ka soo horjeeda aragtida damaca Soomaaliland oo dagaalkoodu galaya habeenkii ama maalintii 11aad Muuse Biixi ayaa qorsheynaya inuu maalmahan ugu soo wajahan gaaro gobolka Togdheer isagoo magacaabay 4 gudoo cusub oo lagu talagalay waxa ugu yeeri difaaca qaranka qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ee ka soo jeeda Soomaaliland aan ahayn kooxihii shalay hadlay oo isku dayay in madaxweyne Biixi ku qanciyay inuu ciidamadiisa ka saaro Lascaano iyo agagaarkeeda ayuu sheegay inaysan taasi dhacaynin isagoo diiday soo jeedintooda taasoo keentay in kulankaasi burburo 4-7 saacay nagu soo wajahan ayaa la filayaa weerarka Soomaaliland saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag u cambaareeyay rabshadihii sii socday magaalada Lascaanood
waxaan ay walaal xoogan ay ka muujiyeen wararka la xiriira baabulka kooxaha hubaysan ala ayaa lagu yiri war cusub oo ka yimi baasha caalamka xaaladda magaalada laascaanood ayaa 11 maalmood ee la soo dhaafay aad uga sii daraysay waxaana dagaalku yahay mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa iyadoo dhinacyadu ay isku hub urursanayaan dhinac kale dadka deegaanka ee ka difaacaya magaalada laascaanood ayaa iyagu waxay gurmad kala duwan ay ka helayaan maamulka Puntland oo ciidan iyo hubba ku guraya halka Soomaaliland ay kaalmo military ay ka helayso dowladda Djibouti oo la sheegay in hub culus ay ku taageerayso Soomaaliland iyadoo dhinaca kalena Soomaaliland iyo Djibouti ay warkaasi beeniyeen oo ay diideen in markaasi Djibouti ay hub siiso Soomaaliland geesa kalena haddii aynu magaalada Muqdisho aynu ku soo laabanana isla arrimaha wararka dagaalka laascaanood aynu ku gudo jirnaa senatarada ka soo jeeda gobolka Sool ayaa shalay gudoonka golaha aqalka sare u gudbiyay mowshin la xiriira xaaladda ka taagan gobolkaasi gaar ahaan magaalada Laascaano gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ayaa kala fadhigay shalay ka sheegay in mowshinkaasi ay qabteen balse ay dib u dhigayaan kadib codsi laga daba keenay sida uu sheegay waxaa jira mowshin ay keeneen senatarada arrinta Soomaaliland iyo Sool Laascaano ka socota mowshinkaas waan qabanay laakiin cusi ayaa ka daba yimid oo ah in dib loo dhigo markaa dib ayaan u dhignay ayuu yiri gudoomiye Cali Shacbaan waxaa intaasi ku daray marka uu xilligaasi soo dhameysto ee nidaamkiisa uu soo dhameysto ayaa isagana dib idinkaga soo wadaagi doonaa wixii idinka soo qaadan ayaa sharci ah annaga sharci ayaan ku shaqeynaynaa nidaam ayaan raacinaa gole ayaan nahay ayuu yiri mowshinka laga gudbay xaaladda ka taagan magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaysay dagaalka u dhexeeya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa kale oo deegaanka labada dhinac ayaa xalay ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaano kaasoo dagaalka uu bilowday abaara 8 habeennimo iyadoo la soo wariyay inay barbar socotay duqeyn xoogan gaar ahaan madaafiic lagu garaacay gudaha magaaladaasi kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay in dad kooban ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool walow aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin baaxadda khasaaraha dagaalkaasi arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojinta ay dhawaan ku dhawaaqday Soomaaliland maadaama weli dagaalka halkaasi ka socdo uuna galay maalintiisii 11-aad labada dhinac ayaa dhowr jeer hore u sheegay in mid kasta uu diyaar u yahay in dagaalka la joojiyo balse ma noqon mid hirgasha waxaana ay noqotay kaliya mid ku kooban afka baarkiisa dagaalada ka sii socda magaalada Laascaanood ayaa saameynta ugu ballaaran waxay ku yeesheen dadka deegaanka iyadoo lagu soo waramayo in khasaarahii ugu cuslaa ay ka dhasheen dagaaladaasi iyadoo beesha caalamkan ay ka digtay in markaasi dambiye dagaal ay ka dhashaan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee dadka shacabka lagu leynayo waxaana ay ballanqaadeen in markaasi baaritaan lagu sameyn doono cid kasta oo ku lug yeelata dagaaladaasna la horkeeni doono maxkamadda isla markaana lagu qaadi doono guud ahaan daawadeel warkaad kala socoteen channel-kan waa naga inta kan